xildhibaan mukhtaar xasan meedhan oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka awdal isla markaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii saaka soo dhaweeyey madaxweyne hore ee somalilan mudane daahir yeele kaahin ayaa waxa uu ka warramay dhacdadii saaka lagu hor istaagay madaxweyne hore ee somalilan inuu warbaahinta kula hadlo qolka v i b da ee garoonka diyaaradaha cigaal international airport xilli halkaasi ay ku sugnaayeen wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha iyo ganacsiga maxamed kaahin axmed iyo maxamuud xasan saajin xildhibaan meedhane ayaa wasiirada waxa uu ku dhaliilay inay iyagu hor istaageen in madaxweyne hore ee somalilan daahir yeele loo diido inuu ku hadlo madaarka cigaal international salaatu wasalaam calaa rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam hadda ahaan oo waqti duhurkii iyo bulshada reer somalilan waxay ka dharagsan tahay saaq in madaxweynihii hore ee somalilan mudane daahir yeele kaahin oo ka soo degay madaarka hargeysa laga hor joogsaday warbaahinta inay u timaado oo fadhiga ay waraysi iyo wixii war ay ka tabinayaanba ay ka gudbiyaan sidoo kale waxa uu xildhibaanku ku eedeeyey xisbiga kulmiye in madaxweynihii hore ee somalilan daahir yeele kaahin ay ka daba socdeen hadalkii dhowaan uu warbaahinta u mariyey waxay taasi astaan u tahay baan anigu isleeyahay ama ay muujinaysaa in malaha xisbigu dee hibanayo berigii dhoweyd ee madaxweynuhu ka jawaabay wixii uu 20-ka sannadood ka aamusnaa waxaase ayaan darro ah in 20 sanno wuxuu isagu ka adkaystay hal maalin ay u adkaysan kari waayaan dhan kalena waxaa laysu odhan karaa waxa haye baqe waxaynu ognahay xaaladda dalku inay cakiran tahay wadahadallo ay socdaan madaxweynuhuna yahay shakhsiyad lixda gobol ee somalilan dhammaanteed ra'yiga aada looga soo dhaweynayo looga jecel yahay sidaa darteed waxayna ku kalsoonayna waa la odhan karaa ra'yiga uu ka dhiiban karo wadahadalladan socda oo dhankaana malaha baqe ayaa ka haya sidii madaxweynahana caadada u ahayd isagoon jeclayn inuu wax walba ka jawaabo aan jeclayn inuu cid duro aan jeclayn in wax walba dhaliisheeda uu muujiyo hadalkiisii dambanaa arrimaha taaganna in afgarasho iyo isku soo dhaweyn iyo sulx lagu dhameeyo unbuu ka hadlay wixii meesha ka dhacayna sidii sharaftiisu ahayd ee munaasabka ku ahayd unbuu ka gaabsaday waana inoo ayaan darro in madaxdeenna hore aynu la dhaqanno sidaasoo kale mana habboona in lagu celiyo tallaabadan oo kale labada wasiir wasiir maxamed kaahin iyo wasiir saajin waxaa la odhan karaa saaka waxay u soo kal laheen oo ay lixdii u yimaadeen airboodka inay warbaahintu ka hor joogsadaan soo dhaweyn uun kamay ahayn waxaan mahadinayaa gaar ahaan wasiir maxamed kaahin inuu af wanaagsan ku hadlayay oo waxa madaxweynuhu raallida ka yahay baanu samaynaynaa uu lahaa waa arrin mahadinteeda leh laakiin marnaba may fulin talo kasta oo la iskula qaatay inay soo galaan warbaahintu marnaba ma fulin marka qawqaw waxna ha u qaban oo kale ayay u ekaanaysaa laakiin afka wanaagsaniba waa sad isaga laftarkiisu waa sad weyn imaatinka madaxweynihii hore ee somalilan daahir yeele kaahin ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dalka ay ka taagan yihiin khilaaf siyaasadeed kaasi oo u dhexeeya xukuumadda iyo asxaabta mucaaradka kaasi oo aan ilaa hadda wax xala laga gaadhin nashaad farxaan cali on cable tv hargeysa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawlfudaydyahaaga maaliyadeed